Turkiga ayaa sabtidii ku eedeeyay Mareykanka inuu isku dayayo inuu dib u qoro taariikhda ayadoo si adag ay u diideen go'aankii madaxweynaha Mareykanka ugu aqoonsaday dil ay Cusmaaniyiintu u geysteen dad Armaaniyiin inuu ahaa xasuuqa wadooyinka Istanbul ilaa iyo hoolalka dawladda ee dalka Turkiga ayaa u midoobay cadada ka dhanka go'aanka madaxweynaha dalka Mareykanka uu kula saftay turjumaadda ay Armaaniya Francisca Kaczmiren Rushka iyo dalal kale oo dhowri ay ka bixiyeen dhacdooyinkii argagaxa lahaa ee dhacay dagaalkii koowaad ee adduunka ereyadu ma bedeli karaan ama dib uma qori karaan taariikhda waxaa sidaas yiri wasiirka amuuraha dibadda ee dalka Turkiga oo qoraal uu soo dhigay Twitter-ka daqiiqada kadib markii madaxweyne Biden uu ku dhawaaqay go'aankiisa cidna kama qaadanayno casharro ku saabsan taariikhdeenna ayaa uu yiri wasiirka amuuraha dibadda ee dalka Turkiga wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ayaa goor dambe u yeedhay safiirka Mareykanka u fadhiya Turkiga si ay ugu muujiso caadada ay arrintaasi ka qaaday iyadoo xustay in go'aanka madaxweynaha Mareykanka uu dhaawac weyn gaarsiiyay xiriir ay adag tahay in dib loo hagaajiyo sida ay qortay wakaaladda wararka ee dalka Turkiga madaxweyne Biden ayaa noqday madaxweynihii ugu horeeyay ee Mareykanka ee ereyga xasuuq u adeegsada qoraalna ka soo saara sanad guuradii dilkaasi oo dhacay 1915 ilaa 1917 xilligaasi oo ahayd markii ay sii burbureysay boqortooyadii Cusmaaniyiintu isagoo isku dayaya inuu qaboojiyo xiisadda Biden ayaa waxa uu telefoonka kula hadlay madaxweynaha waddanka Turkiga Recep Tayyip Erdogan ka hor go'aankiisa waxaana labada madaxweyne isku raaceen inay ku kulmaan shirka NATO ee bisha June la filayo inuu qabsoomo Maxamed Cabdi Qalanle xafiiska warqabadka bulsho Hargeysa hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 eber 8 afargeys ama xidig 2 eber 2 tayo waa telesom